سلام بعد جيت وحن ربع برشاد الرياحة يجي مانتي هل كان كسوة برنام بحضي هنا أنا هرت مركو هراء عن واجب كيسكور رجو ماذا حويناها فدرال كا مدن حش الشيخ محمود أيان سلام هرت إذا كهو وضع يقدومة ماذا حوينا أحمد عبد الكارية وأن روس مريب كسوة برنامج سيد وكلا تسلانا إذا كهو وضعنا نجا قدومة سلام تبع ديجيت وحن آت وفر حسنا هاي مانتي بلنقات عن حمر كسوة قلي إن ما رك تيقول دبوبي وحن ربا إن هذه لسعة سيو سياسيين تين حلوا هذا من حوينا عن وعي وحبون نوكل الدرية عيدا مع ويسلية هني يكون عيدا عن سوقاتي هني جاي يكون مثلا يبش رايح حاجة حلوا هذا في مركز صعب تكل ذلك واقع مغنايين أنا قرب سو صورتي هيجون وايلا سوقاتين وعن إلهي مهديسا مانتي إن نمبر كي عن صوب اللنقا هذي إن هل كان لغو صوب بندقي إن وحانا أم هاد علنا يا أو شقداس أن الآن تود قوانين دقن كا بيش الرئيح حاجي سراكي شو دا إيو ماركتي هرجوك ماركتي هرجوك تا معويس ليدا اللي ما ندى ديغان كا دمان بلشدا دقمد أوه الرئيسو runtii maanta maalintii afaraad oo joogna way magaalada Cadaado inaad ma aragtay aad ina furateen balanqaadkii aan soo qaadnay oofiseen nabadoonadeena iyo dhamaan bulshada beesha raaxaaji oo halkan jooga iyo kuwa maqan oo taleefanka ku shaqeeyay intaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ajir hadin ka siiyo hawshaani waa hawl qaran waa hawl ma aragtay la qabanayo waa hawl nafteena iyo maalkeena ummada Soomaaliyeed iyo dhamaantoodba looga difaacayo waxaan rabaa ma aragtay inaan runtii idinku ugu hambalyeeyo shaqadaas aad qabateen meeshaan haddaan tiriyay 45 gaari ayaa meeshaan taalo waaweyn iyo yar yar ma aragtay isugu jira ciidamaduna waa midaas aan sheegay laysma gaarin oo baxdo iyo inta laga dhawaajiyay ilaa xarar dheere iyo cado kibir iyo qaayibba intaba ciidamadii kale oo macwiisleyda naga jira oo aanan ku talagalin inaan ka soo bixino ma aragtay jiidda hore waxaan rabaa dardaaranka raggii ugu horreeya wada dardaaranka gudbiyey tolkayga waxaan rabnaa dhaqankii la idinku yaqaanay difaaca iyo xoreynta inaad ma aragtay la soo baxdaan qaniimada inaan la idinka ma aragtay badsan meesha waa la wada hadayaa dhammaan qabaa'ilada reer galmudug oo halkan ka wada galaya dagaalka uu wada socda marka qaniimadii aan laydinka badsanay nimankii waa baxsadeen wax dib la isugu dhiga lama arko ha la soo qaniimaysto rag baa hoos ila hadla xala wax yiraahdeen warade qaniimada ama dowladda federaalku nagala wareegtaa marka cidina kala wareegi maysay nin walbo waxaaga soo qaado taas ma aragtay anaa idin leh hore u soo qaatay wixiina yaan lagu kala harin meeshaas hadii ilaahayd insha allahu tacaala meel dhexana ma aragta owl baan naga soo noqonaynina waxaan rabnaa bil gudaheed bishaan agoost intaysa dhammaanin in ma aragtay aan meelaha waaweyn oo ay xarumaha ka dhigteen oo ma aragtay waxaanta dhigteen inaan meelahan shirkan oo kale ku qabanno aan isku warsanno haddii ilaahaydmo